Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare ayaa maanta xog waran ay siisay guddida joogtada ah ee aqalkoodayaasha Soomaaliland ayaa ay kaga warantay caqabadaha haysta ka wasaarad ahaan waxayna sheegtay in caqabadaha hortaagani ay ka mid tahay deegaamaynta iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tiri in deegaamaynta cusub iyaduna colaad taagan keenaysa habeenka maalin deegaamayn cusub oo iyaduna joogto ah oo aad moodo anu ma garan karayo dalka intuu leeyahay waad aragtay guddidu waa garanaysaa dalka intuu leeyahay wadanka intuu leeyahay deegaanka iyaduna cusub ee miqcid walba leedahay halkaasaan ayaan ana dhigtay busta dhigtay ana halkan aan go'o dhigtay ana halkan aan waxa dhigtay ee la isku wada dilayaa ee daaqayna dhibaatadeeday leedahay haddaynu markaa dee u kala xadeynayno dadka leenahay reer hebel oo halkaa reer hebel ha u dhaafina oo marka roobku da'o uma soo gudbi kartaan oo aynu qayd u wada dhigayno dawladda u taala iyo mas-uuliyiinteenooda inaanu qayd u kala dhigno halkaa la sheeganayo halkaa ha ka soo gudbino haduu halkaa hirku ka lacaad iyo xoolaha gumam bixi kartaan imka taasun baa hadhay taasina waxay imka u baahan tahay iyaduna waa mid joogto ah in wax laga qabto guurtidu weliba kow ay ka tahay in wax nagala qabato deegaamaynta soconaysa aan meel xad lahayn meel ay ku istaagto aan lahayn ee cariish kale ee buul kale ee makhaayadda ordaysa leh ee dhuxushu daba taagan tahay taana waxaanu waa caqabad iyaduna taagan dhanka kale maray marwo shukri xaaji ismaaciil bandare wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga soomaaliland ay ka warbixisay qorshayaasha wasaaradda ayaa waxay tiri waxaa noo qorshaysan in dhuxushaasi loo helo wixii bedelayay oo hagaagsan oo jaban oo dadku iibsana karayaan dhirtuna inoogu badbaadayso tana inoogu dambaysay imaka oo ah shooladii u dambaysay shooladaasi imaka timi oo ugu dambaysay adigu waxa som gas iyo unit gas iyo qolooyinkaasi waa gas waxa ay keenaan oo maaragtay dee dad gaar intii tahlaysa iibsan karayso waxa ku xigta hadduu alla ku roon yahay tiifeynsyada aynu ku shuban jiraa gaastii oo iyadana shooladihii kale maaragtay dad badani keeneen waxa ku xigaa imika kuwan oo jikada yare ee imika timi oo imika la keenay oo iyaguna imika aanu cashuur dhaafkii ugu horreeyay hadda u sii daynay hal containerkaasi 14 container ay daba socdaan oo iyadana aanu u keenay garanwaaga dhuxusha garanwaaga waxaa lagaga cawdaa wuu basaa oo markiiba dhuxushaasi way bastaa laakiin tan oo kale imika wax weyn marka dhowr xabadood oo garanwaaga aad halkaa ku rido halkana wuxuu ku leeyahay kayd kulaylkii kaydinaya halkana waxa weeyaan marba sidii loogu furaayay ee dabka u shidmaayay waxyaabaha ama garow ha ahaado ama maraq ha ahaado wixii waqtiga dheer u baahnaa inay ku karsamaan ayaa haddii aan la yiraahdo kana loo keeno Mukhtaar Cabdifataax Sheekh Xareed Televishinka Caalamiga Star magaalada Hargeysa.